بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما أنت وحان هل كان همبليو وقدر يا دمان ومد الصوماليات ملك العالم كونوا ليهن فرحدة ما أنت حرية دا ما أنت مدن ماذا سنة جوردي كوي لحدنات إكسو وريكتي كود اللوليو حان لا هاي دل كان كوي لحدن سنو ayuu dowlad yahay 16 ka sano 30 sano kamida duruufo gaar ayaan ku sugnayn waxaan Ilaahay subhanahu wa ta'ala ka baryayna 30 sano soo socdo Soomaaliya mid ah oo barwaaqo ah in Ilaahay uu nagu irsaaqo waxaan Ilaahay ka baryayna dhibaatooyinka iyo culayska umada Soomaaliyeed haysta meel kasto ay joogto Ilaahay ka qaado waxaan umada Soomaaliyeed ugu baaqayaa in xoog badan la geliyo midnimada midnimada marka la yiraahdo waxa laga yaabaa dadku inay ka hadlaan kaliya Soomaaliland iyo Soomaaliya ama koonfurta iyo qoyiga laga hadlo laakiin waxaan leeyahay midnimadu mustawa kasta ayay leedahay heer degan ayay leedahay heer dowlad goboleed ayay leedahay heer maxaan ku jiraa level kasta heer qaranna way leedahay mid heer qaranna waa mid naga maqan oo aad iyo aad u daba joogno waana gaari doonaa Ilaahay idinkiis inta ka sokeyso dhana dadku waxa leeyahay mar walba ka shaqeeyaan inay midoobaan codkooda inay midayaan xooggooda inay midayaan xoolahooda inay midayaan si loo gaaro guul iyo gobonimo adduunkan korkiisa ah iyo wanaag aakhiro hadii Alle yiraahdo Ilaahay idinkiisa dadka Soomaaliyeed waa soo tijaabiyeen khibrad ku filan ayay leeyihiin marka ay qaybsamaana sida ay daciif u yihiin oo ay u taag iyo tabar daran yihiin marka ay midoobaana sida ay u xoog badan yihiin waxaan leeyahay walaalayaal meel kasto caalamka aad ka nooshiin ku naalooda ku hamiya ka shaqeeya xoog iyo xoolaba geliya wixii midnimo keenayo wixii lagu mideebayo ka fogaada wixii dadka kala qaybinayo level kasto ay tahay heer qaran heer maxaan ku raadaa maxalli ama local haday tahay aad aan isaga ilaalino waxaana qaybiya waxa aad u badan waxaana mideeya waxaana qaybiyana aad ayay u yaryihiin yaana soo horumarina waxaana qaybiya aan soo horumarina waxaana mideeyo aan xoojinno waxaana midayo aan wada istaagno waxaana midayo aan wada istaagno xoojintooda Soomaaliya mid ah ayaana wada anfacdo Soomaaliya qaybsan waa soo aragnay 30 sano khibrad nagu filan iyo aqli nagu filan iyo waayo aragnimo nagu filan ayaan kasbanay dadka Soomaaliyeed markii soo joogan markana waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 16aad maalintii xurriyadda maalintii midnimada waxaanan u rajaynayaa guul iyo sanadkan sanadkiisa iyo sanadaha ka dambeeyaba inaan ku gaarno xurriyad iyo midnimo haddii Alle yiraahdo aadi aadaa umaadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.